damaan waxaan wacayaa caasumadaha maamul goboleedyada si aan u ogaado dalka xaaladiisa. Hello, hello garowe. Hello, ma waxa ku maqla? Qadka igu jir. Hello, baydhabo. Eediyada kiin dheego hay. Igu jir. Hello, dhusmareeb. Arwaa ku maqla aad rabta? Ana ku sheegay igu jir qadka. Hello, Kismaayo. Hello. Aga warwaan ku maqlaay maxaad sheegay kolka? Igu jir Kismaayo. Hello, Jawhar. Ah, haddoor way kan. Jawhar igu jir. Hello, hello Hargeysa. Law, war ma guluudiga maanta la soo wacday? Warwaan ku maqlaay maxaad sheegaysa? Igu jir Hargeysa. Hello, Muqdisho. Hello Muqdisho. The mobile phone you are calling is busy now. War maxaa ku dhacay caasimadda? Hello Muqdisho. Waanu ka xunnahay nambarka aad wacday waa mashquul. Fadlan soo wac mar kale. Hello Muqdisho. War mashquul aanahay media dhaawacan kala gureyna. Naga daaya taleefankan aad nagu soo celcelinaysan. Arwaa maran yihiin halaano taale ku dhimi taleefanka. War Muqdisho waa mashquul intina kala may maqashaan. Kadeego hay. Waan ku maqlaa. Waan ku jiraa qadka. Si raysan ku maqlaa. Warwal joognaa maxaad ka hadlaysaa? Man nabad qabtiin. Haa. Gaa Muqdisho wixii ka dhacay waan ka xunay. Muqdishina nabad in nabdaayeen rajeyna. Anu qowaan nabad qabnaa Muqdisho masiibada Allah ka dul qaado. Musbaara indhaha naga galsheena Allah caafiyo. Baawe, aw duceeyaa leeyahay. Wara dhahay xaaladda Muqdisho. Bariga dhahay dhaaftay. Haa. Awa beeshi lixaad iyo dulaaladii iyo daneeyayaashii Soomaaliya. Warbayo waska daldalmaysaane. Siyaasad waxba kama ogidin. War Muqdisho adar cirna ma joogto dhul ma joogto. Ariyadaha gudoomiye hore gobolka Banaadir Cadagaab oo mukhalo hadana afka furtay. Haye. Wuxuu na yiri Muqdow aniga go'aan cad soo saaraya. Haye. Xaaladda Muqdisho una minaan wax laga qaban canshuurtan joojiheyna haw yiri. Nadaadihi Cadagaab oo nadaadihi. Nadaadihi Cadagaab oo aarid kale la taaga. Xaadu dhibaatan Cadagaab oo idin ku daadihiya. War hata musharaha ee gudoomiyaha gobolka. War canshuurta markuu joojinayo. Awal ma asaga soo qaadi jiray mise asaga laga qaadi jiray? Warnimayo mahmaah suu soo baxday. Haye. Waana la yiri. Haye. Muqdisho looma taag weyne. Haye. Waalo talo waayay. Billaahi diile arroo ma ka dhuntay. Waraa mahmaahayada dul yar hanoo sheegine. Haye. Tayda dhageyso. Haye. Umad jilicsan oo jeebaysan oo cadaw loo jabshiyo. Haye. Jabhad waalato xinjiraha jaqda wada jooga xamar. Warwar ma haysaan. Haye. Saddex shabaab aa lagu qabtay degmadooda jir. Haye. Hooyo ilmeeda bil ugu raadi sajaaday ayay dili rabeen. Hadda xafada ay ku dili rabeen maamada waa ka gadibtay. Haye. Alla dilaa dhinte laakiin gacanta lagu soo dhigay. Gacanta lagu soo dhigay muxume? Haa. Ma la deynaa miswaal dilaya. Kuwaas oo kale inay nagu daahan ba ma. Waa in la isdhaafiyaa intay sanado yaal iyo xildhibaan gaarin. Kuwaas oo kale hadii la dil roobaba noo daaye. Waraa ku degdegin inay kuwi gada lagu dilay baa tii la soo qabsaday. Dawladda waxaan kula tali lahaa anigu haday tala maqleyso. Haa. Cadawgaagu intuusan kugu soo duulin baa lagu duula. Haye. Intuusan ku dilina waa la dilaa. Intuusan ku aragna waa la arkaa. Ariga waa runtaa balaaya intay ku soo gaarina horta la iska moosa inta nambarku kugu dhicina kaaga lagu hormariya oo intay saan ya kuule horta ku ya kuule intay saan ya kuule horta ku ya kuule war yahu yahudan uu ninkii sheegay waa maxay bawdana waad ma goradaaso shaq fir tii oo libadaliyo warbayo waa siyaasad waxba kama ogidin dalkana waa la iska tagay dibadda la maraya marka waxaan leeyahay Yurub soo shaxaad uu waqtigu nooga dhumayay qadar iyo imaaraadna waa nagu dagaaleen adinkuna dalkiya qaraxyadaad ka aad hadlaysaane intaasan ku soo koobayayaan si badin war adeer oo bilaash bad ku soo lafartay dhulka lagu habkaysanaya war nimay oo dharaartii timaadaba war naxdin la ayaa dhageyn ku soo dhacayo maanta hooyo naafa oo macaawino fayl ugu jirto ayaa askar waardiya ah dilay nin darawalna $1 ayaa loo dilay halaal leena wiil toddoba jir ah oo sad hilib ka soo cunay ayaa waalidkiisa u daldaleen asay wabiga ku dareen haddana arwuhu huma ma takfiiray ahaayeen arani waxaan la yaabanahay soomaali waxa sigaaya kuwa hadda jooga haddii laga taqaliso kuwaasna fiinaalka ayna sigaayeen san halaqaan ayagee tanya fiinaalka adiga xamaha ku dhigay kama amuudido indhaha allah ka riday waxa soo dhan anaga toddoba yeebar uga badi doona warma kuwaasna ictiraaf ka sugeyna war musharaciinta jubbaland abdiraxmaan raabi waa dhageystay laakiin waxaan la yaabay abdirashid xidig wuxuu yiri qof kasta oo ku nool jubbaland isagoon shaqaysana gurigiisa lacag jeeg ugu imaanaysa haddii lay doorto aryaa filimadaas mug koran fiirsanay haddana ma lagu soo celsha war adeer oo xaq la laaban xoolo kuma yimaadaan war nimayo madaxweyne xaaf ahmed qorqor baa la daba dhigay awal waa kii cadaada ka soo tagay nuusa mareeb
shacabna waa ki ka tagay gaalka ayuu hadda jooga marka hadii looga daba tago talo xarar dheer ma aadi doona horta shirki galow lagu balansanaa ma burburay warsooti aan ku mahmaah jirteen xamar xisaab xarar dheer xoog arasaas ma aan kismaayo ee kistaada ahayd waxaan idin u jeedada xun iyo kala ayniga amuura qasay oo aroora nabad ayada irmaan ibad ka jirta yaa lisaayahay yaa meedinka geel maali aqaanin nabadaan naas la dhugale soo laba hor weli geey geel ma dhaqanay imaati arya waxaan geel dhaqanin hay warka og yihiin yaa baba mayna yaa la askarta yaa shabaab dadka weyn isaad dagan ila tabarro badab bukhara ka buuxshe.